بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت هلكم وحاج شوقة ما بشركن شرايط قبانية قدي ذاك السوق بشرة أبارة هاي اللي شوقة وسيركو هينكي وزارة دقنا عسكا مستفز سعد با محمود ورسمة مستفز سعد وصفة لصوصايتكا مضح كابا رسعودة وسيركي شيخ نيوينا دينتي أو غافته شيخ خليل وزيركي وحبر الشدة عبد الله ديرة شمال وحس بقى وضاني كسعودة عبد الناصر وحس بقى وعود كسعودة يو سكري و حفيز كما دحوين كحيينك يو قدي دانا رونانتي قيبوين كا لما وزير وكلا يا هيدين نوي ما دانو هولا قرن يقولون كما غانو واه وزيركي داخلي يو وزيركي مدحتوية ده waxaan maanta isugu nimid runtii waa inaan midab dhid gareyno hawlaha halka ay jiraan aan waxaan ku isugu keen dambeysay waqtiga dheer gudidan waxay ku hawlanayd sidii ay wixii lagu balan qaaday ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shicibkeedu ay ku balan qaadeen haday qurbay yihiin iyo haday maxaan ku dhahdaa ay gudaha ay joogan sidii maxaan ku dhahdaa ay aw soo xiranayso ayaa gudadan ku mashquulsanayd hawshaas oo hawl muddo dheer soconaysay ayaa ahayd hawl waxna u dhiman yihiin oo aan weli soo gabagaboobin oo aan soo dhammaan ayay maxaan ku yidhahdaa ayay noqotay waxaanu ka codsanaynaa hawshaas dhammaystirkeeda iyo waxa aanu gacanta ku hayno oo isu soo ururi doona oo ama account ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaan ama meel walba ka yimaadaan mar dambe ayaanu soo sheegi doonaa laakiin waxaanu doonaynaa inaanu cadayno oo aanu jamhuuriyadda Soomaaliland ummadeeda aanu u cadayno in hawshii qayb ballaadhani ay dhiban tahay dadalla dadkii hawshan ku ballan qaaday maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland adduunka dhanna maxaan ku dhahdaa ay u dhageysanayay waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaas waxa wixii dowladda xagga dowladda ku xidhnaa iyo waxa ama wasaaradaha waxa xagga wasaaradaha ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa qaybaheeda hay'adaha kala duwan ha noqoto qaybtaas waa gabagabo waxaanu doonaynaa aanu ka codsanaynaa waxa weeye baaci mushtarkii faraha badnaa ee lacayooga isku qoray intii aan bixini inay ummaddii ay u ballanqaadeen ee ilaahay hortiisa uga ballanqaadeen inay si degdeg ah hawsha uga soo baxaan ma doonaynaa aanu magacyo sheegno laakiin waxaanu qabnaa inay qayb badan weli ay harsan tahay qaybtaasuna aanu doonaynaa inaan maxaan ku dhahdaa intaan aanaan liiska soo jeedin aanan hebel hebel weli waxaad muu keenin waxaanu doonaynaa waanu fahmi karnaa duruufaha dalka jira iyo maxaan ku dhahdaa adduunkaba ka taagan waxaanu rabnaa aanu doonaynaa inaanu ku boorino kuna boogaadino annagoo uga mahadnaqayna shicibkii jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu qurbaha joogo iyo hadduu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland joogaba inuu maxaan ku dhahdaa ballanqaadkaas ummadda u ballanqaaday kasoo kabashada abaaraha maxaan ku dhahdaa ay kasoo qayb galaan waxaanu kale aanu doonaynaa in haddii la yidhaahdo dayrta wixii dib loo xuuleynayay ee xoolaha maxaan ku dhahdaa la rabay ama beeraha lagu qodayay dhammaantood inay lacagtaasu maxaan ku dhahdaa kasoo horeyso oo hawsha laga qayb galo oo wixii aanu xuuleynaynana xoolahoodii loo iibiyo wixii beer aynu qodaynana beerahoodii loo iibiyo wixii aanu biyo sameynayna ama aynu qodaynana qabanaynana aanu qaban karno maxaan ku dhahdaa laga hawlgalo marka waxaanu doonaynaa in dayrtaas aanay ka dambe aan maxaan ku dhahaa ka dambeyn ee waqtigeedii laga hawlgalo marka qurbaha hadalkayagu weyn waxa weeye baraarujin ah degdeg ah inay dadkii ku ballan qaaday iyo kuwa aan ku ballan qaadin aan weli jeebka furin inay maanta way ogyihiin oo xoolaha dadkeenu sida uga baxeene inay iyaguna waxa ay ku darsanayaan ay ku darsadaan accountskii TV-yada ay ka socdaan radio Hargeysa ay ka socdaan in qofkii ahaa qof waliba uu maxaan ku dhahdaa ogaaday inay dad badani inaga barakaceen oo maanta jamhuuriyadda Soomaaliland u dhan ay ku faafsan yihiin aanay cidina u maqneyn ceelna u qodnayne dadka ay sugayaan ay tahay guddidaaba kasoo kabashada abaaraha iyo ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo maxaan ku dhahdaa u ballan.